الرحيم magacaygu waa Dr. Jibril Cabdi Maalin dhakhtarka cudurrada carruurta ee isbitaalka takhasusiga ee Kalkaal maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno ilmaha isku kaadiya hooyooyin badan waxay ka caawdaan ilmahooda inay isku kaadiyaan waxayna badanaa isku dayaan inay xal u raadiyaan isku kaadinta ilmaha ilaa ay waxa kala qaadnaa laba qaybood qayb ah cunug inuu isku kaadinayay markii uu dhashay ilaa ay hadda da'da uu jiro iyo qayb lixda bilood oo ugu dambeysay ee ku bilaabatay inay isku kaadiyaan qaybta uu badanaa ay ciyaalka markay dhasheen ilaa ay hadda isku kaadinayay waxaa loo yaqaanaa primary ama waa wax ka imaaday familka ehelada qaraabada inay jiraan qof sida camal xaaladdan qabay ciyaalka lixda bilood oo u dambeysay isku kaadinayay ayaga badanaa waxaa loo aaneeyaa inay problem ku imaaday inuu ku imaaday infections inuu ku imaaday kaadi heesta oo jug uga dhacday iyo cudurro kale sida sokorta iyo waxyaabahaas inay ku imaadeen hooyo ma xallin karaa xal ma leedahay ciyaalka isku kaadiya cunugaaga hadduu 5 sano ka weeyaan xal uu leeyahay in laga xalliyo isku kaadinta marka koowaad waa inaad u samaysaa cunugaaga education ama waa inaad bartaa inay isku kaadinta inay tahay wax caadi ah oo dhib aan lahayn aan lagu caayin aan cunuga aan lagu sameynin wax oo dhibaayo marka mid ugu dambeysa oo ah cunuga inuu helo daawooyin hadduu ka weeyahay da'da 5 ama ugu yaraan ilaa 6 sano hadduu ka weeyahay inuu helo daawooyinka badanaa kaadida yareeya haddii xaalado kale ama caqabado kale ama la soo gudboonaadaan ama cudurrooyinkaas soo sheegna kaga shaqeysiin waxaan ugu soo booqan karaan isbitaalka insha Allah